ماما جواي وردانك من قنايا حاب كوريسا اولايا حي غير شبال لك كلمه باي باي غير كلمه وحي دين كوكو اب قرقور او جينينا ما بيقا ولا قسم لما كان كوب تديلاي بنات المعلنه بنادر فيفا بنادر اي والله ما زداي ما زداي ماما الدواهر بارقب ka dhaha balas oo lugu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dhaha balas oo adeegyo dheeraad ah lugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dhaha balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dhaha balas oo lugu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dhaha balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dhaha balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada